madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni ayaa habeen ku hor shaaciyey in puntland ay martigelinayso shir wadatashi ah oo ay isugu imaan doonaan madaxda dowladda federaalk soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah kaas oo uu sheegay in labada bisha soo socta ee mey uu ka bilaabmi doono magaalada garowe madaxweyne deni ayaa sheegay in shirka garowe la isla gartay kadib markii dood dheer ay yeesheen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk soomaaliya iyo wadatashi la sameeyey madaxda sare ee dalka madaxweynaha iyo raisulwasaaraha haddaba muxuu yahay ajendaha shirkani madaxweyne deni ayaa ka warbixiyey qaabka iyo qodobada loogu wada hadli doona shirka garoowe wuxuuna sheegay inuu noqon doono mid lagu jaangooyn doono qaabka madaxda dowladda federaalk soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah ay u wada shaqayn lahaayeen laguna xadido magacaa uu qaadan doono habkaas oo uusan noqon doonin kii hore oo la oran jira golaha amniga qaranka iyo sidii dib looga eegi lahaa dastuurka dalka oo uu sheegay in ay u arkaan in uu ku socdo waddo khaldan madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi deni ayaa dhaliilo kala duwan u jeediyay dowladda uu hogaamiyey farmaajo iyo kheyre wuxuuna sheegay inaain la gacan badixaynayo dastuurka iyo nidaamkii lagu heshiiyey taasina ay tahay arrin khatarteeda leh sidoo kale arrimaha deni ku dhaliilay federaalka waxaa ka mid ah habkii loo magacaabay guddoomiyaha bankiga dhexe ee soomaaliya oo uu sheegay in lagu xadgudbay hanaanka awood qaybsiga beelaha madaxweyne deni ayaa sheegay in hab aad u qaldan loo maray magacaabista guddoomiyaha bankiga dhexe ee dalka maadaama sida uu tilmaamay kolkii hore loo ekeysiya tartan furan balse markii liiska gaawan soo baxay haddana la magacaabay ninkii intixaanka saxaayey madaxweynaha puntland ayaa sidoo kale xukuumadda federaalka soomaaliya ku dhaliilay in gebi ahaanba ay ku fashilagtay amniga dalka isagoo tusaale usoo qaatay in ay sugi la-dahay amniga waddada maka almukarama oo keliya ka hor inta aan la gaarin qeybaha kale ee magaalada muqdisho iyo gobolada kale ee ka baxsan ceedeymaha deni ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmo ka hor xildhibaanada aqalka sare ku matela puntland ay federaalku u jeediyeen kuwo midkuwo mid la mid ah eedeymahaan haddaba iyadoo madaxweyne dani uu sheegay in shirka garowe ay kala tashadeen madaxweyne farmaajo iyo raisal wasaare khayre ayaa haddana dadka falankeeya arrimaha siyaasadda soomaaliya waxay qabaan in marka loo eego dhaqan siyaasadeedka farmaajo iyo khayre aysan ka qayb gali doonin shirkaasi <um sidoo kale falankeeyeyaasha ayaa qaba in marka la eego eedeymaha uu deni u jeediyay farmaajo iyo khayre ee iyana muujinaysa in dani uu dareensan yahay in shirkaasi aysan kasoo qayb gali doonin balse waxay sheegeen in haddii ay dhacdo muujiyaan tanaasul siyaasadeed farmaajo iyo madaxweyneyaashii dalka soo marae caleemasaarkii madaxweyne deni kadib ayay ahayd markii deni iyo farmaajo shaaciyeen shir bishii maars lagu qaban lahaa garowe balse aan la qaban ilaa iyo haddana aan logeer aan la ogeen sababtii uu u qabsoomi waaye sidoo kale waxaa horey u jiray shirar ay muqdisho ku yeelan lahaayeen madaxda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada oo asagana fashilmay doorashadii madaxweyne deni kadib waxaa soo baxaya aragtiyo iska soo horjeeda oo ku aadan waxa uu noqon karo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamulka puntland dadka qaar ayaa qabay in xiriir wanaagsan ay yeelan doonaan federaalk iyo puntland balse rajadaas ayaa god dheer ku dhacday toddobaad kadib markii uu soo ifbaxay khilaaf cusub oo hor leh kaas oo xaaladda cirka kusii sharieray khilaafka iyo isfahamtarada markasta soo kala dhex gashay dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah waa mid aada u qoto dheer oo soo jiitamayay muddo ku dhow toban sano waxayna bilaabatay farmaajo oo dalka raiisal wasaare ka ah markii uu khilaaf soo kala dhex gasay dowladdii federaalk iyo puntland oo ahayd

nidaamkan sidaas darteed waxa ay inta badan qaataan tilaabooyin isku eg oo ay ugu horeyso shakigelinta iyo furfuritaanka federaaliisimka ayna labeyso fuquuqda iyo ciqaabista puntland oo ay u arkaan saddexna ay tahay marooksiga iyo weykista awoodaha isdheylatira sida golayaasha xeerdejinta garsoorka dastuurka iyo dowlada dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe dhammaan dowladihii dhexe ee dalka soo mari marka laga reeba dowladii cabdulaahi yuusuf waxa ay ka midaysnaayeen la dagaalanka federaalka inkastoo dawladdii xasan sheekh ay dagaal toosa iyadoo la gashay nidaamkan haddana akhirkii waa ay ku guuleysan weyday isku dayeedii laakiin dagaalka dowladda farmaajo ayaa ah mid ka gadisan kana khatar badan dagaalkii dowladdii xasan sheekh dowladda farmaajo ayaa lasheegay ayaa la sheegaa in ay tahay dowladaha nooca xamaasta ku dhaladka loo yaqaano waxaana horey u jira heshiisyo ay wada galeen puntland iyo dawladda federaalk soomaaliya kuwaas oo ka fuli waayay dhanka dowladda dhexe